qaybaha kala duwan ee Murqumaalka degmada magaalada Berbera ka hawlgala ayaa gadood loo hortagay guriga madaxda shirkadda DBWL ee maamusha degmada Berbera ay ka degan yihiin magaalada waxaana shaqaalaha Murqumaalka ee degmada Berbera gadoodkoodaasi ay la hortageen ujeedadiisu ahayd kadib markii muddo 8 cisha ah hakad ku yimid lacagtii sida maalinlaha ahayd uga qaadan jireen degmada magaalada Berbera marka ay shaqeeyaan lacagahaasi ayaa waxa la sheegay in ay shirkaddu soo shubayday muddadaasi 8 cisha ah lamana garanayo sababaha dib u dhaca ku keenay lacagtaasi shaqaalaha Murqumaalka ee ka hawlgala degmada magaalada Berbera ayaa ah shaqaale ka duwan shaqaalaha kale ee xafiisyada fariista iyagu ka hawlgala degmada magaalada Berbera shaqaalaha Murqumaalku waa qaar si maalin loo joogta ah lacagaha marka ay u shaqeeyaan uga qaata degmada Berbera halka shaqaalaha xafiisyaduna ay mushaharaad iyo gunooyin ku qaataan marka ay bishu dhamaato lacagtooda gudoomiyaha Murqumaalka Ciise Cali oo Star TV wax ka weydiiyay sababta keentay in ay guriga madaxda shirkadda DBWL hor yimaadaan ayaa waxa uu xusay in ay keentay marka ay cid ay uga ashkatoodaan madaxda DBWL ay garan waayeen taasi ay keentay in ay hor yimaadaan guriga ay degan yihiin xafiiskii guriga DBWL ayaan hor joognaa washaaliin shaqaalaha iyo washmaanintii iyo building garaaskii iyo teleshipkii waxaan halkan keenay lacagtii dadku ay mushaharada meesha ka qaadanayeen oo balankeedu ahaa inaan 4 ka qaadano iyo 4 labaad bay marisa cid looga ashkatoodan la walaa gurigii hoostu ka xiranaya anagiina waa naga furi waay cid aan wax halaalay wixii shaqada nagu la jiray DB wall ka shaqeynaya staffki DB wall kamid ahaa oo aan u sheegnaa arrinka waxba kama bedelin waan anniga xisaabiyaa oo halkan ku jira lacagtiina waa haystaa jeegan waa haystaa cid aan uga ashkatoodan la weyn tabana dadka saa dirteed dadka waxa keenay ka soo saaray godkoodii inuu lacagtoodii dhahaysto oo sidii lagu ballamay aw diiday maal walba sidoo doona u yeelo afkiisina uga yimid meesha aad waa laga iibiyey meesha waa laga iibiyeyo ninkan doonana waan eryayaa ninkan doonana waan daynayaa soomaad garan waxaan ugu yiri shaqaalaha aniga afkiisu kaga hadlo yiri shaqaalahaaga aad mas'uulka ka tahay ayaan u tagayaa oo ninkan waa rabshawale iska eryaa shirkadda DBWL ayaa muddo ku dhawaad 4 bilood ah waxa ay maamulaysaa degmada magaalada Berbera iyada oo khilaafka mar walba soo kala gala iyaga Murqumaalka degmada Berbera uu isa soo tarayo iyagoo Murqumaalka hore TV-yada uga hadlay oo sheegay inaanu jirin wax heshiis ah oo iyaga iyo madaxda shirkadda DBWL u dhaxeeya aanu jirin arrintaasi oo aad mooday inay xukuumadda Soomaaliland ay ku wareejisay shirkaddaasi DBWL degmada magaalada Berbera in badan ay ka gaabisay taasina ay salka ku hayso khilaafaadka iyo muranada isa soo taraya ee mar walba dibadda soo baxaya Mubarak Nirik Star TV Berbera.